salaamo saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan halkan waa janalka dabagalka wararka waa 3 bisha labaad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Roble oo 7 qodob kaga guuleystay farmaajo iyo hal arin oo ku fashilmay ra'iisul wasaaruhu xasan cali khayre oo isirtaag ku sameeyay musharax u tartami lahaa kursi doorashadiisa lagu wado in maanta lagu qabto magaalada Dhuusamareeb galmudug oo hakisay doorashada kursi uu ku fadhiyay xildhibaan Saabir taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya General Biixi oo dacwad ka dhan ah laga furay UK ay guddiga doorashada u shaaciyay haddii doorashada la dhameyn karo ka hor 25 Febraayo intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka haddii ku cusubtahay janalkan kusoo biro subscribe sar muuqaalka lagsar sheergare oo la wadaag saaxiibada wad kuma santahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan haatana aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan waad maasantahay halkan waa janalka dabagalka wararka daawadayaal haatanna markaanu sii anbaqaadno qodobada warka janalkana ra'iisul wasaare Roble ayaa 7 qodob uga guuleystay madaxweyne Farmaajo haddaba hal arin oo uu ku fashilmay ayaa jirta dagaalka awoodeed iyo mid siyaasadeed ee u dhaxaysa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray heerkii ugu dambeeyay khilaafka Roble iyo Farmaajo oo mar la xaliyay balse dib u laba kacliyay ayaa xaalad degdeg ah geliyay xaaladda dalka xilli doorasho dadbani ee socoto waxaana dagaalkaasi intiisa badan ku guuleystay ra'iisul wasaaraha marka laga reebo hal qodob oo uu dadaal u galay balse uu ku fashilmay qodobada ugu muhiimsan ee uu ku guuleystay Roble iyo qodobada wali hortaagan ayaana kala kow xilka qaadistii Fahad Yaasiin dagaalka Farmaajo ee Roble wuxuu ka bilowday hay'adda NISA oo guud ahaan mid gacanta ugu jirta kooxda Farmaajo waxaana ugu horeen uu xilkii ka qaaday Cabdullaahi Kulane oo lagu eedeeyay inuu garoonka diyaaradaha Muqdisho ku xayiray siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin reer Gadaa markii dambe oo ay soo shacbaxday arintii kiiska Igraan Taaliil Faarax wuxuu Roble xilkii ka qaaday agaasimihii NISA Fahad Yaasiin oo lagu tilmaamay milkiilaha dowladda Farmaajo inkastoo Farmaajo ka hor yimid xilka qaadista Fahad haddana wuxuu ku khasbanaaday in uu fuliyo amarkii Roble wuxuuna u magacaabay xilka la taliyaha amniga qaranka inkastoo Fahad Yaasiin weli si dadban u maamulo hay'adda NISA haddana waxay xilka qaadistiisa iyo qalalaasihii la geliyay oo kiiska Igraan loo maray ku noqotay juug weyn oo ku dhacday Farmaajo iyo Fahad iyadoona markii ugu horeysay dagaal awood lagula tartamayo uu hoostooda ka dhashay arinta labaad ayaa soo celinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ra'iisul wasaare Roble wuxuu ku dhiiraday inuu soo celiyo xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya oo Farmaajo muddo dheer u adeegsanayo olole siyaasadeed iyo wadaniyadu gaar waxaana sidoo kale shaqeyn weyday isku daygii uu ka hor istaagi lahaa markii uu xukuumadii ka joojiyay in heshiisyo gasho socdaalkii Roble ee dalka Kenya iyo waxyaabaha ka dhashay dagaalka culus oo taageerayaasha Farmaajo ay si shakhsi ah ugu qaadeen ra'iisul wasaaraha weerarkaasi wuxuu weli ka socdaa baraha bulshada isagoo oo aan xakameyn iyo xeerin lahayn oo muujinaya xanuunka ay arintaasi ku hayso Farmaajo iyo kooxdiisa arinta saddexaad ayaa magacaabidii wasiirada amniga iyo gaashaandhigga saameyntii ka dhalatay labada tallaabo ee hore waxa ay keentay heshiiskii koobaad ee dhaxmaray Farmaajo iyo Roble waxaana heshiiskaasi qayb ka ah in wasiirkii amniga ee Roble magacaabay Cabdullaahi Maxamed Nuur uu xilkiisa sii wato wuxuu kaloo Roble isku bedel ku sameeyay wasaaradaha muhiimka ah ee cadaaladda iyo gaashaandhigga iyadoona wasiirkii cadaaladda uu ka dhigay wasiirka gaashaandhigga xilli xasaasiya labadan wasiir ee amniga iyo gaashaandhigga oo cadow la ah Farmaajo iyo kooxdiisa waxay ahayd dhaawac kale oo gaaray dhinaca madaxweyne Farmaajo iyo Fahad arinta afraad ayaa fashilkii shaqo ka joojinta ra'iisul wasaare Roble madaxweyne Farmaajo wuxuu muddo 2 jeer isku dayay inuu yareeyo awoodda ra'iisul wasaaraha kadibna shaqada ka joojiyo labadii marba waa ku fashilmay oo waxa dagaalkaasi ku guuleystay Roble iyadoona isku daygii ugu dambeeyay ee 27 December sanadkii dhamaaday 2021 loo bixiyay afgambi fashilmay Roble wuxuu markaasi kadib Farmaajo waa aqoonsaday madaxweyne hore wuxuuna magacaabay guddi soo baara afgambiga fashilmay kaas oo weli aan wax natiijo soo saarin arinta shanaad ayaa argagixiso ka saaristii oo NLF
maxamed xuseen rooble oo dhibco siyaasadeed ka qaadanaya farmaajo ayaa mar kale qaaday tallaabo cusub oo uu dib ugu soo faagay qalalaadkii dowladii farmaajo wuxuuna markan golaha wasiirada ka soo saaray baabi'inta qaraarkii ee argagixisadu ugu aqoonsadeen ururka ONLF iyo dhiibistii qalbi dhagax arrintan waxay mar kale dadka soo xasuusisay tacadiyadii ee dalka ka geysatay dowladii farmaajo waxayna rooble ka dhigtay nin u taagan in uu sumcad tiro farmaajo iyo kooxdiisa xilli xasaasi ah oo aysan waxba qaban karin arrinta lixaad ayaa ah xiriir soo celinta imaaraadka tallaabadii ugu dambeysay ee ra-iisul wasaaruhu qaaday waxa ahayd inuu soo celiyay xiriirkii Soomaaliya la lahayd dowladda imaaraadka carabta isagoona socdaal ku tagay dalkaasi oo ahaa cadowga maamulka farmaajo ee taageeraya siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada ka soo horjeeda arrintan waxa ay kooxda madaxweyne farmaajo u muujisay inay tabar beeleen oo rooble uga guuleystay arrimaha doorashooyinka arrimaha dibadda iyo dhammaan dagaaladii siyaasadeed ee uu la galay dhinaca farmaajo iyo faad arrinta toddobaad ayaana ah hogaanka doorashada bishii May 2021 ayay ahayd markii uu farmaajo wareejiyay hogaanka doorashada dalka laakiin wuxuu si toos ah ugu dhex jiray muddo sanada markaasi kadib oo rooble ka xoroobay la shaqeynta farmaajo maamulka doorashada ee rooble isagoo dagaal kala dhexeeya farmaajo waxay dhalisay inay soo yaraato saameyntii kooxda madaxweyne farmaajo ku leed gudiyada doorashooyinka iyo xildhibaanada soo saarista oo markan ay u daba fariisteen madaxda dowlad goboleedyada iyaga taageeraya dagaalka rooble wuxuu keenay in 7 xubnood oo villada lagu tuhmayay ka saaro guddiga xalinta khilaafaadka in meesha sidoo kalena laga saaro gudoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal taas oo wiiqday dagaalkii farmaajo iyo kooxdiisa halka qodob ee ra-iisul wasaare rooblena uu ku fashilmay ayaa ah inay ka amar qaataan ciidamada militariga iyo kuwa nisa hogaankooda madaxweyne farmaajo waana awooda keliya ee u hartay madaxweynaha xilligu ka dhammaaday ee Soomaaliya taas oo uu ku joogo villa Soomaaliya inkasta oo rooble uu wasiirka saaxiibkiisa u magacaabay wasaaradda gaashaandhigga haddana taliyaasha ciidamada waxa ay weli ka amar qaataan farmaajo waxaana rooble u suuragali weeday inuu maamulo ciidamada ka baxsan kuwa ilaaliya xafiiskiisa ugu dambeyntii haddii uu sii socdo dagaalka farmaajo iyo rooble waxa kaliya ee ku khasaaraya waa musharax madaxweyne farmaajo oo xilli kasta rooble soo faahfaagayo ceebihiisii qaranka iyo qalalaadkiisii hogaamineed ee 5 sano uu kursiga joogo farmaajo wuxuu hadda raadinayaa in mar kale lala heshiisiiyo rooble si uu uga badbaado ceebta siyaasadeed iyo fashilka hogaamineed ee uu ku dambeyn doono hadiiba uu ogolaado doorashada soo socota inuu ka qayb galo ama aqbalo natiijada kasoo baxda geesta kalena qeere ayaa is-horistaag ku sameeyay musharax u tartami lahaa kursi doorashadiisa maanta lagu waday inay ka qabsoonto dhuusamareeb mukhtaar sheekh xuseen jimcaale oo ahaa musharax xildhibaan ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xasan cali qeere ku eedeeyay inuu ka hor istaagay inuu u tartamo kursiga beeshiisa ee hoob eber 49 Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa hore ugu fadhiyay kursigan waxaana mar kale shalay loo diiwaan geliyay inuu u tartamayo mukhtaar ayaana sheegay in xasan cali qeere uu ka shaqeeyay in kursigan beeshiisa habar ceeno mursade ay ku leedahay golaha shacabka loo xiro Mustafa Dhuxulow oo aan lagula tartamin sidoo kale eedeyntan ayaa waxaa soo galay nabadoon xaad oo xasan cali qeere wakiil uga ah kuraasta beesha ee galmudug taala sida uu sheegay musharaxan la reebay waxaan uu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed beesheeda iyo ra-iisul wasaare rooble in ra-iisul wasaarihii hore xasan cali qeere uu boobayo kuraasta beelweynta mursade isagoo adeegsanaya adeerkiisa nabadoon maxamed xasan xaad taas oo keentay in kursigan uu tartamayay ee hoob eber 49 loo xiro Mustafa Dhuxulow ayuu yiri Mukhtaar Sheekh Xuseen ninkan oo warbaahinta la hadlay ayaana cadeeyay in uu iskaga haray tartanka kursigaasi kadib markii laga hor istaagay inuu isku diiwaan geliyo isagoona sheegay nabadoon xaad iyo qeere aysan dooneynin in kursigaasi lagula tartamo Mustafa Dhuxulow 4 kursi oo kursigan cabashadu ka timid uu ku jiro ayaa lagu wadaa in maanta doorashadoodu ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb waxaana musharaxiintii la diiwaan geliyay kamid ahaa wiil uu dhalay hogaamiyaha Ahlus Sunna iyo waliba Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow
dhinaca kalena galmudug waxa ay hakisay doorashada kursigii uu ku fadhiyay xildhibaan saabir guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug ayaa waxa ay shaaciyeen inay hakiyeen doorashada kursiga tirsigiisu yahay hoob eber 7 kaas oo doorashadiisa la qaban lahaa maanta kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan cabdi saabir nuur shuuriye oo kasoo jeeda beesha Saleebaan Abagidir guddiga ayaana sheegeen in aanan la dhameystirin habraacyada doorashada kursigaasi iyadoo xadina ay soo saareen jadwalka qabashada doorashada iyo guddiga soo xulista sida uu markii horeba qorshu ahaa waxaa shalay bilaabanaysay qabashada araajida diiwaangelinta lacag shubista iyo shahaado siinta musharaxiinta kursigaasi oo tirsigiisu yahay hoob eber 7 inkastoo guddigu uusan si faahfaahsan uga hadlin habraacyada aan dhammaystirnayn ee loo hakiyay kursigan ayaa haddana waxaa soo baxaya inuu khilaaf ka jiro kursigan oo musharaxiin ka tirsan ay sheegeen in ay iskaga hareen tartanka kursigan la hakiyay doorashadiisa ayaa waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan saabir nuur shuuriye lama oga ilaa hadda xilliga dib loo shaacin doono jadwalka doorashadiisa si kastaba guddiga ayaana doorashada kursigan ku bedeleen kursiga hoob eber 6 oo la qaban doono doorashadiisa isla maanta iyadoona shalay la diiwaan geliyay musharaxiinta u tartamaya kuraastaasi doorashadooda la qabanayo maanta taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya General Biixina dacwad ka dhan ah ayaa laga furay dalka UK siyaasiyiinta odayaasha iyo ururada bulshada rayidka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka digay in ciidamada dhawaan la geeyay magaaladaasi ay keeni karaan iskoorimaad gacan ka hadala iyagoona xusay in taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya kala xisaabtami doonaan cid kasta oo ku dhimata beledweyn warqad qoraal oo loo diray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo nuqul kamid ah sidoo kale la gaarsiiyay beesha caalamka ayaa madaxda beesha xawaad kaga digan in ciidamada la geeyo beledweyn uu madaxweynaha waqtigu ka dhamaado Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isticmaali rabo boobka kuraasta taala beledweyn waxaan rumaysanahay in ciidamada qalabka sida ay la geeyo beledweyn ay tahay faldaan daansi oo keeni kara iskoorimaad dhaxmara bulshada Hiiraan taasoo keeni karta barakac iyo amni daro hor leh xilli in ka badan 2 milyan oo shacabka Soomaaliyeed ay qarka u saaran yihiin inay macluul u dhintaan halka kala bar Soomaalidana ay wajahayaan cunayari ayaa lagu yiri kan lagu qoray warqadaasi sidoo kale warqadan ayaa walaac looga muujiyay ciidamada la geeyay magaalada beledweyn aysan hoos imaan talisyada ciidamada isla markaasna aan la soo marsiinin wasaaradaha amniga iyo gaashaandhiga iyo habraacyada ciidamada loo dejiyay warqadan ayaana sidoo kale lagu sheegay in ay isku aaday hadalkii dhawaan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Hiirshabelle ee ahaa in dhammaan kuraasta baarlamaanka beledweyn ay ku guuleysanayaan musharaxiinta ay iyagu doortaan beeluhuna aysan wax doora ku yeelan doonin waxaan rumaysanahay inuu xiriir ka dhaxeeyo ciidamada la geeyay beledweyn iyo hadalka ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Hiirshabelle Yuusuf Dabageed ee ahaa in doorashada lagu shubtay aysan ahayn wax iska yimid oo kaliya balse uu yahay qorshe uu soo abaabulay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si uu saameyn ugu yeesho natiijada doorashada ayay yiraahdeen hogaamiyaasha beesha xawaadle ugu dambeyntii warqadan ayaa lagu xusay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Sareeyo Guud Maxamed Ataaliil Biixi oo ay sheegeen inuu hogaamiyay ciidamadii la geeyay beledweyn waxaana warqadan lagu xusay in Biixi oo ah muwaadin haysta dhalashada UK lagu dacweyn doono sharci gaar ah oo baarlamaanka UK ansixiyay sanadkii 2021 shir ay dhawaan iskugu yimaadeen xildhibaano hore xilal kala duwan u soo qabtay madaxweynayaashii hore ee Hiirshabelle qurba joogta beesha xawaadle iyo qaybaha bulshada ayayna waxa ay ku sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin ciidamada la geeyay beledweyn iyagoona xusay in xaaladda ka jirta magaaladaasi ay tahay mid siyaasadeed isla markaasna wax looga qaban karo oo kaliya wada hadal iyo dib u heshiisiin hogaamiyaashan ayaana intaa ku dareen in soo daabulitaanka ciidamada Haramcad iyo Goorgoor labaduba uu tababaray dalka Turkiga ay sidoo kale jabiyeen heshiisyada siyaasadeed ee dhawaan ay gaareen kula wada tashiga qaranka ee uu hogaamiyay ra'iisul wasaare Roble kaas oo ciidamada ka mamnuucayay inay galaan siyaasadda magaalada beledweyn ayaa waxaa taal 25 kursi oo kamid ah 38 kursi ee Hiirshabelle wuxuuna madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dadaalaya sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa kuraastaasi
docda kalena guddiga doorashooyinku waxa ay shaaciyeen haddii doorashada la dhameyn karo ka hor 25 Febraayo in kale doorashada golaha shacabka ayaa weli kasii socota dalka iyadoo muddadii loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo ay ka harsan tahay maalmo golaha wadatashiga qaranka ayaan 9kii bishii hore go'aamiyay in doorashada xubnaha golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo muddo 40 cisho laga bilaabo 15kii January ilaa 25 Febraayo isla sanadkan haddaba muddada kooban ee hartama lagu soo gabagabeyn karaa doorashada golaha shacabka mise dib u dhac kale ayaa ku imaanaya afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina oo warbaahinta kula hadlayay gudaha dugsiga tababarka booliska generaalka ayaa sheegay in doorashooyinka golaha shacabka ay u socdaan sidii loogu talagalay Safiina ayaana waxa uu xusay in maanta oo Arbaca ay soo xiri doonaan doorashada 100 kursi oo golaha shacabka isla markaasna ay dardargeliyeen doorashada sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay in jadwalkii doorashada ee loo aasteeyay 25 bishan lagu soo gabagabeyn doono doorashada golaha shacabka ugu dambeyntii wuxuu faray guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka doorashada inay si degdeg ah u shaaciyaan jadwalka doorashooyinka ee deegaanadooda lagu qabanayo doorashooyinkan ayaana waxaa dhowr jeer ku yimid dib u dhacyo iyadoo ay shaqeyn waayeen jadwal doorashooyin kala duwan oo la soo saaray waxaana xilligan lagu wadaa in doorashada golaha shacabka ay ku soo afmeeraan waqtigii loogu talagalay ama ugu yaraan bisha kale bilowgeeda guud ahaan daawadayaal wanaga inta warkii aad kala socoteen channelka dabagalka wararka fadlan hadda nagu cusubtiin nagu soo biro subscribe saar channelkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararka iyo warbixinada 24 saacan halkan ku baahina aragtidiina halkaas noogu reeba muuqaalka share gareeya laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal wana ku mahadsantiin daawashada iyo la socodka warka channelka dabagalka wararka